waxaa loo soo jeediyey madaxda dowladda federaalka oo madaxweynuhu ugu horeeyo in dalka doorashooyinkiisii wada hadal laga galo xaaladaha amniga iyo xaaladaha kaleeto oo muhiimka ah ee hadda taaganna si degdeg ah wada hadal laga furo lagana wada hadlo lagana heshiisna laga gaaro dalkana la badbaadiyo dowladnimadiisa iyo sidoo kaleeto jiritaanka qarankan dhibaatada badan waajahaya. waxaa laga hadlay sidoo kaleeto oo si gaar ah dadka bulshada gobolka Banaadir quseeya doorashada ama doorasho ku sheega hadda ay ballansadeen kooxda madaxweynuhu ee gobolka Banaadir ay qorsheynayaan inay ka qabtaan ayuu go'aamo ka soo saaray shirku waxaana halka lagu cadeeyay in aysan ahayn doorashadaasi ama nooca doorashadaasi mid dadka Soomaaliyeed gaar ahaan bulshada halkan ku nool ay aqbali karaan waxaana loo soo jeediyay in la joojiyo arinta sababtuna waxay tahay Muqdisho maqaamka ku nool ay aqbali karaan waxaana loo soo jeediyay in la joojiyo arinta sababtuna waxay tahay Muqdisho maqaamkeediina ma cadda oo dastuurka wali lagu ma cadeynin doorashadaana heshiis lagama ahan oo ilaa hadda meel la marsiiyay cid ku heshiisay ma jirto dadkii Soomaaliyeed ee deganaa gobolka Banaadir waa hadleen oo wad ogtihiin in qaybo kala duwan oo dadka halkan degan in ay hadleen oo ay diideen doorashada noocaas ah oo koox gaar ah ay wadato waxaa laga hadlay doorasho dadkii deegaanka deganaa ay degan yihiin ay diidan yihiin oo ayan ogoleen cidda doonaysa ama ka qayb galaysa ama ka codeynaysa su'aalaha la isweydiiyay taas kuwa ayaa ka mid ahaa dadka gobolka Banaadir waa ogsoontihiin marar kala duwan ayay hadleen waxayna cadeeyeen in aysan ogolaan doonin doorashada noocaana iyo natiijada ka dhalanayso waxaad arkaysaan wasiiro deegaano kale iska diiwaan geliyay oo haddana waxaad arkaysaa xaafado Muqdisho ah kaararkii ku wata maxaa la yiraahdaa jawaabka ku wata iyaga oo dadkii guryaha ugu galaya waxa laga rabaa meeshuu iska diiwaan geliyay inuu tago inuu halka ka kambeyn gareeyo dadka guryaha ugu gala taas ay ahayd micnaheedu waxay tahay dadkii Soomaaliyeed halkan deganaa waa diidan yihiin sidaas ogeed waa in dad kale to gobolada laga keeno saraakiisha ciidamada iyo askarta nabadsuguda ah dharka laga dhigo iyagana laga dhigo inay yihiin shacab sidaas ogeed waxaad arkaysaan marka in arinta iyada ah ay mar waliba soo baxayso ceebta iyo ciladii hore looga digay inay iman karaan maalinba maalin ka dambeysay inay soo baxayso waxyaabaha shirku ka hadlay ayay ka mid ahayd lagana digay dadka Soomaaliyeed ee gobolkan degan nabad ay ku wada degan yihiin waa wada nool yihiin dhib iyo dheefba waa isla qabaan raali isku yihiin inaan kala qaybin hadda cusub inaan la kala dhex dhigin inaan la kala geyn inaan lagu kala qaybin waxaysan raali ku ahayn inaan lagu kala qaybin waxaysan natiijadeeda aqbali doonin waxyaabaha shirku ka hadlay ayay ka mid ahayd si gaar ah waxa kale oo laga hadlay waxa ka mid ahaa boobka iyo barakicinta iyo xaraashka hantida qaranka hantida guud hantida danta guud ee halkan gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho ka socota taas oo digniino laga soo saaray shirkuna oo si adag u hadlay waxa sidoo kale shirku si aad ah uga hadlay dawlad goboleedyada sharcigu ka dhamaaday ee sida sharci darrada ah wali ku jooga ee aan haysan sharciyadii mandate-kiina ka dhamaaday kuwaasna waxa loogu baaqay in ay qabtaan doorashooyinkii dadkoodana sharciyad ka raadsadaan ilaaliyaana heshiiskii iyo contractigii dadkooda ay la galeen ugu dambeyn waxaan rabaa qodobka ugu muhiimsan inuu yahay shirku wuxuu golaha mustaqbalka Soomaaliyeed u wakiishay u ikmaday in haddii dawladda dhexe iyo madaxda dawladdu ay ku fail garoobaan ama ay ku guul dareystaan ama ku fashilmaan in ay dadkii Soomaaliyeed isugu yeeraan
doorashooyinkii dalkana ka shaqeeyaan sidii loo jihayn lahaa shirweynuhu wuxuu u igmaday golaha mustaqbalka Soomaaliyeed in ay hogaamiyaan kana shaqeeyaan sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho heshiis lagu yahay oo la isla ogol yahay waa qodobka muhiimka ah oo rabno bulshada dadka gobolka Banaadir inay fahmaan dadka Soomaaliyeedna si guud qodobkaas isaga ay u fahmaan sababtuna waxay tahay dawladnimadeennan dhib badan laga soo maray 25 sano ayaa laga soo shaqeynaa la soo koolkoolinayay inagoo taagan suurtagal ma ahan inay horteena ku burburto oo firaaq dastuuriya meesha yimaado qodobada waxaan idin dulmaray inta badan qodobada muhiimka ah ee ku jiray warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii ay ka tashiga Soomaaliyeed ee ka dhacay magaalada Kismaayo waxaan rabaa marka ugu dambeeyo inaan ku soo gabagabeeyo dadka Soomaaliyeed gaar ahaan bulshada gobolka Banaadir ee halkan fadhisa horey waxaad idin soo gaaray nuqullo kamid ah ama aad ka hesheen media ama dhageysateen warmurtiyeedkii ka soo baxay shirka haddana waxaan idin dulmaray qodobada muhiimka ah ee ku jira halkaas kuwa sida gaarka ah reer Banaadir ama reer Muqdisho u quseeya iyo kuwa sida guud dalka u quseeya waxaan rabaa marka haddii aad la dhacsantihiin qodobada halkaas ka soo baxay inaad gacmaha taagtaan oo aad cadeysaan inaad taageersantihiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin